o shahaad to twa den waxa loo tagaa jaamacadaha koley jooyinka iskullada loo gala marka qof markuu cilmi sheeganayo cilmino u lehay wax uun buu meel ka gaadray shay mucayana ma ha ahaato tafsirka quranku yqaan qur-aankuu yaqaana adi ala kuran yahay xadiisu garanayaa maya saynisk iyo biologe u yaqaan w umbuu garanayaa yo meel kaga soobaxay aladahaa nowledgeam arif

tudhamaantod way sameeyaan dowlad ha ahaadaano organisationada ha ahaada iskuulooyinka iskulada hadda badanaaba aqoona ka shaqeeya wadamada horumarka sameeyey laba bilka saae bilka sesaddex bilkasaare iskuulka saare wuxu leeyahay isaga bolisy siyaasad u degsan oo macalimiinta ay ku tababartaan sa horabayd ku setmarkaas qasab ma aha in meel bannaanka lo keento mararka qaar qof khabiiraha loo keenayo aqoonle

imisaa laga yaabaa inay intaasoo e, jeer qur'aanka arda u dhammeeyeen imisaaintaso e, eertasir soo dhegeysatay si culuma a fariisatay wa soo baratay marka nimbe waumbu haya imisaa arday khaldanaa toosisay a imisaa dealaku leeyahay waxyaalo callenjio oo dib badan nta ka hor yimaaden xalliyey waaasasaaataagulsa aa as markaasaa cali iyo farax iyo maxamediy da uil ka fa'idi lahayen lakiin haddanu xoogayga qarsado malitamacna qarsado maalla qarsado nin kastaana geed inta oota afar ilmaamka tosxo usha gooda kaga taagino mesha waxay noqonaysaa xabsi dusha ka furan waxaan rubnaa macalimiinta in loosoo hirto ayaguna isu soo hirtaan dadka ayaga iska xiga gurubasamaystaan oy warku kala qaataan macallinkii leeda ku adkataka kala weydiiyo se u xalisay asago du xaliyay do arrintaasla gudboa u xaliyey waalidiinta mararka qaar weerarkasuo aasad yo dagaal ahit loogu horta loo dejiyo koobshaha loo shego lafariisiyo la barto marka waxa aan ka dagaalamayna waxay tahay laba shay midda koowaadoo ah qofdsa quraan usoo bartay ba u dhigaa saan qur-aan usoo baratay waxaa laga yaabaa in wax ka khaldanaayeen

qofku waxa uu dhigayo inuu asagana iska bilaaba nafsiyan o adiin ma dhigayna annaga na saamayso wax saxana aan gudbino qur'aanka maladheed baan idin sheegayay nin sheikaha kitaab ka qorayo wuxuu yidhi afartan iyo todoba cilmi baa ku jirta imaam swud wax daaqaata ui maya sideean siddeetan cilmi baa ku jirta wili wixi waa kasii badantas intaasu kitaabis ku qoray a marka waxaana dhahaa siddeetan meaa ka haaadu ugu yaraan at mr haddaa qur-aanka taqaanid hore u socdoo sida loo qoray kitaabada qur-aanka oo qur-aan farta u ku qoray rasm cosmaaniga ata wa inaan wox ka hayna tafsirkiis wa inaan naqaana maanta tafsiirka qur-aanka barto ushagas ka dhiga waa h

maantiina wax dhig heminkina wax dhiga adig sidaasa waxa ku soobaxaysa marka wax adna ku anfaca dunia axiro arda adana anfaca berrina aan dhib kaaga imaaninin saan dihi jirana wax ku gabangabaynayaa macallinka xun lama hilmaamo dhib hu geysto ka fiicana lama hilmaamo wanaagiisa daraaddeed